السلام عليكم صاحب سودو من ربع دوك جوكتيد حن كورجينا يا براري بعافيمات إن شاء الله ما أنتنا وحن كهد الدونا ميت كم بتأح حنونا بكوبا ذن بلشدينا وقاركود نقلينا لوجا سمايو وأه قنجر كا ثايرويد جلاند وأرنت ميت كم بتأح قنجر ذا ومهم سنجر كيرنا ده وشو نكسن ورجينا يا مرر بضن إنا مغشي قنجر كثايرويد كا أما غف كان وحالقو شايق ثايرويد برا كاقسوا بحدي دونتا إي وحلا مدا إريو كوبا دن واي قيبا إسبتالة دا إيو دوتك اللقي شايق حانونا دا إي إهلا دو دا ديوهو دي إن بضن يكسو دعدا إنت آن الموضوع أقودو قلين كوهر أما قنجر كا آن كشي كاني شاقذي سي هالكو جير كا جيالو بلوح عربا إنا فرصد إي سيسيد إنا كفهم سيو وحلو يقانو ميتابوليزم metabolism afsoom aalahan waxa way dheefshiidka kiimikeed ee ka dhaca jirka gudahiisa marka qeexitaan ahaan waxay noqonaysaa metabolism ka falgalada kiimikeed ee ka socda jirka gudahiisa labadana loo kala qaada marna waa burburin oo loo yaqaan catabolism marna waa sameyn oo loo yaqaan anabolism xaalad walba oo ku sugan tahay hadii aad fadhiisid hadii aad jiiftid hadii aad soconaysid hadii aad meed ku jirtid hadii shaqo adag aad qabanaysid intaba xilli walba jirkaaga waxa ka socda falgalo kiimikeed oo loo yaqaan metabolism marka wuxuu u kala baxaa laba nooc marna waxa loo yaqaan anabolism oo ah sameyn ureyal yaryar ama elements in la isku dhajiyo kadibna molecule laga soo saaro kadibna jirkaaga loo soo saaro waxyaabaha ama protein ha ahaado ama sokor ha ahaato ama waxa doonta ahaato waxa la yiraahdaa sameyn marka lana waxa jira wax loo yaqaan catabolism oo ah burburin cuntooyinka markay qaadatid oo kale dheefshiidka markay tagaan waa la burburiyaa waa la burburiyaa ilaa jirkaaga energy looga soo saaro taasina waxa la yiraahdaa catabolism waxaa jira marka wax la yiraahdaa BMR oo ah basal metabolic rate waana falgalka ugu yar qofka si uu u noolaado shaqada kiimikeed ay ka dhacayso jirka ayaa loo yaqaan basal metabolic rate aw maano marka qanjirkan maanta aan rabno inaan ka hadalno oo loo yaqaan thyroid gland marka ugu horeeyso qanjirkan jirka wuxuu kaga yaalaa dhunta inta u dhaxeyso meeshan oo yaani qofka markuu caato lafaha ka soo baxeen aad dhahno anatomy ahaan waxaa loo yaqaan super external notch iyo lafta jocorta oo ragga lagu yaqaano oo idana English ahaan la yiraahdo Adam's apple inta u dhaxeyso ayuu ku yaalaa qanjirka thyroid gland sida caadiga ah ma la taaban karo mana la arki karo wuxuuna u sameysan yahay qaab balanbaalis oo kale ama H ha oo kale ayuu u sameysan yahay qanjirkan marka wuxuu soo deeyaa dheecaan muhiim ah oo runtii nolosheenna aasaasi u ah laba dheecaan ayay kala yihiin iyo mid saddexaadna wuu jiraa laakiin labadan ugu muhiimsan waa ta saddex iyo ta afar nambaradan waxay ka tarjumayaan tirada curiyaha loo yaqaano iodine ay ku xiran brotiinka thyroglobulin labadaas hormoon ayaa ugu muhiimsan oo soo deeya hormoon saddexaadna wuu jiraa uu soo deeyo qanjirkan waxaa loo yaqaanaa calcitonin laakiin maanta labadaan aan rabno inaan xoogga saarno hormoonadan oo T3 iyo T4 si loo soo deeyo waxaa ka qayb qaato hormoon saddexaad oo laga soo deeyo maskaxda khaasatan qanjirka loo yaqaano pituitary gland oo loo yaqaano thyroid stimulating hormone TSH labadan dheecaan ee kala ah T3 iyo T4 marka ay dhiigga ku yaraadaan oo baahidooda ay soo baxdo ayaa waxaa shaqeeyo maskaxda qaybta loo yaqaano pituitary gland qanjirkaas pituitary-ga qaas ahaan qaybtiisa anterior-ka ah ayaa waxay soo deyneysaa hormoonkan TSH kadibna wuxuu imaanayaa qanjirka thyroid-ka ee dhunta ku yaalay asagaa dhahaya marka baahi ayaa jirka jirtay sii daaya labadii hormoon oo ahaa T3 iyo T4 isla qanjirkaas oo ah pituitary-ga ee ku yaala maskaxda asagana wuxuu la shaqeeyaa uu hoos tagaa xubin kale ee ka sarreysa oo ku taala maskaxda oo loo yaqaano hypothalamus saa ujeedaan hypothalamuska marka waxay soo deynaysaa TRH hormoon la yiraahdo oo ah thyrotropin releasing hormone marka haddii hal mar isugu kaa xiro wuxuu u shaqeeyaa hormoonkan ama si loo soo deeyo yacni waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso xubinta la yiraahdo hypothalamus inay shaqeyso ay soo deyso TRH kadibna pituitary-ga ayaa la kicinayaa oo loo sheegayaa sii daaya hormoonkaas la yiraahdo TSH kadibna pituitary-ga wuxuu soo deynayaa TSH wuxuu imaanayaa asagana qanjirkan si loo soo deeyo T3 iyo T4 waa fahamtaa umaleynaa insha Allah marka shaqo ahaan ama physiology ahaan waxay ku shaqeeyaan hormoonadan waxa loo yaqaano negative feedback iyo positive feedback yani waa cashir dheer oo physiology ah ma ku laaban karno marka ku qulaysay laakiin waxay tahay iyadoo kooban qaabka hadda aad sheegayay leeyahay wax kale ma ahan waxa waaye haddii hormoonada T3 iyo T4 ay dhiigga ku bataan ama jirka ay ku bataan waxaa la leeyahay maskaxdii loo sheegayaa war in nagu filan waa haysanaayo jooji hormoonka la soo deynin taas waxaa la yiraahdaa negative feedback haddii dhiigga baahi laga dareemo oo ay loo qabo hormoonada T3 iyo T4 si qanjirkan looga soo deynay jirka ayaa fariimo diraya waxaa la leeyahay baahi ayaa jirtay noo soo badiya ee noo soo deeya hormoonadii
تاسن وحالي لذا بوزيتيف فيدباك واي هي هرموناتان مركه تي 3 تي 4 محينا قبطان جيركي شقوين كوغو مهمسن انه هايان محاوي سدا هرو قوسو شيغني وحي شق وين كقبطان وحلو يقن ميتابوليزم كا وحي زياديان ميتابوليك ريد وحلي لذا او اه شقدي بربورنتي iyo ka faa'iideysiga cuntooyinka iyo shaqooyinka jirka socda dhan waa muhiim taa daraadeed marka waxay ka qayb qaataan jirkaaga inuu kulayl soo saaro waxay ziyadeeyaan dheefshiidka hormoonada hadii ku fiican yihiin dheefshiidkaaga wuu hagaagaya waxay ka qayb qaataan oksijiinka ugu filan inaad qaadato waxay la shaqeeyaan xubnaha neefmareenka si oksijiinka ugu filan aad u heshid waxay ka shaqeeyaan wadnaha iyo xididdada dhiigga taa daraadeed hormoonkan waxa aad loo soo deeyaa dadka ku nool wadamada oo winter yani summerka iyo ay muhiim u tahay وحليد قار برف دا وحليد قار كل الجرئي وحلا متكا هرمون كان وحقاد لو سوديا وجيرك زايد أسوديا يعني حليد وينتر كا محايا لي وحقاد وغيب قاتا كل الانو سوصار جيركا وايه مركا غن جيركان ليرا ثايرويد كا حانونا كل عكران حانونا كل عكران لبا او عانسان مرنا وحواي هرمون زيادة او زايد انو سوديا وحلو يقانا هايبر ثايروديزم مرنا هرمون دي انت لو بهنا حتى مقاراي ويكيريهين taasina waxa loo yaqaan hypo thyroidism aan ka hormarno hadii qinjirkan shaqadiisa ay yaraato oo hormoonada looga baahnaa ama dhicanada looga baahnaa oo si wanaagsan u soo deyn waayo waxa dhacay xaalad dhiraado hypo thyroidism erag macnaheedu waa hypo yaraan waayo thyroidism waxa weeye qinjir thyroidki oo soo deyn waayay hormoonada marka si aqliyan ah sida hadda aku sheegay metabolismku ka qinjiray hadii qinjirka hormoonada uu soo deyn waayo maxaa dhacaya metabolismki ay yaraanayo hadii metabolismku uu yaraado xaaladihii kale oo dhan ayaa xumaanayo dheefshiidka ayaa xumaanayo garaaci wadnaha wax iska bedelayaan waxa dhacaayo neefsashada iyo neef qaadashada ayaa xumaanayso waxa xiga marka hadii dheefshiidka uu xumaado qofkii cunto fiican qaadan karo asaga dhan tabardar uu dareemayaa waxa xigo laakiin oo yable hormoonka qofka dukiyeeri ah dheefshiidka xumaado qofku wax fiican ma qaadanayo isla markaasna si bil cagsi ah miisaankiisa kordhayo taas maxaa ugu wacan metabolismka haduu yaraado qofka macnaheedu waxa waaye jirkiisa gubid cunto ma ka socoto saa daraaddeed miisaankiisu kordhayo balse appetite-kiisa ma wanaagsano waxaa kale oo lagu arkaa dadka hormoonkan uu ku yaryahay saxaradu ay adag tahay constipation haddii gabar ay tahay in xaaladaha kale lagu arkaa waxaa ka mid ah caadadii oo zaa'id ah dhiig badan ka imaanaya sababaha ugu weyn markii ay keeni karto hormoonkan inuu jirku ku yaraado qanjirkan oo shaqadiisa ay yaraato maxaa waaye laba arrin ugu caansan waa tan koowaad hadii qofka jirkiisa ay ku yaraato curiyaha loo yaqaan iodine oo runtii aad muhiim u ah curiyahaasna cuntooyinka qaar uu ku badan yahay sida malayga ugu caansan malayga proteinada kala ee kala duwan sida ukunta doorada hilibka iyo wax la midka ah aad ugu badan yahay balse dalkeena marka loo yimaado xanuunkan wuxuu aad ugu badan yahay dadka ka fog meelaha badaha ah ama dadka aanan malayga isticmaalin saadaraadeed waa muhiim waxa kale oo keeni kara hormoonkan inuu jirku yaraado wax loo yaqaan Hashimoto's thyroiditis oo ah unugyada difaaca jirkaaga in ay dagaal la sameeyaan qanjirka thyroidka iyagoo oo arkayo inuu yahay wax aanan jirka tirsaneen waa xaalado dhici karo mararka qaar autoimmune loo yaqaan waxayna dagaal la galayaan markaas qanjirkii thyroidka way baabinayaan kadibna hormoon ku filan ma soo saari karo jirka nooca ay keento marka hadii iodine-ta ay jirku yaraato noocaas badana waxa lagu yaqaan waxa dhacdo iodine tii yaraatay balse qanjirku wuxuu isku dayay inuu ka hortago oo bal soo saaro hormoono ku filan taas markaa waxay dhalinaysaa inuu bararo kadibna wax liirada goiter ay soo baxayo qofkii uu weynaanisa inta badan physiological way bararkaasna waxa uu wacan oo keenayo shaqeynta zaidka ah oo shaqeynaya qanjirka maxay leey jirka baahi u dareemayaa jirka markuu baahi dareemana uu habar wacanayaa markuu habar wacdo maskaxda waxay soo saaraysaa hormoonka hore uga soo hadalnay oo TSH TSH ku badana kanna wuxuu isku dayay inuu aad u shaqeeyo mana soo saari karo maxay la iodine tii jirka maqan taasina bararkii ay sii ziyadinaysaa daawadeedu way fududahay wax kale ma ahan ugu horeyn maadaama hormoonka uu muhiim u yahay jirka qofka waxa la siin doonaa wax loo yaqaan hormone replacement therapy oo ah qanjirkii wax u eg oo kininiyal ah ayaa loo qori doonaa iyo weliba iodine inuu qaato marka cusbooyin ay jiraan oo iodized salt la yiraahdo cusbooyinkaas oo cuntada ku darsan doonaa malaayigana inuu joogto yaa la rabaa way dhanka kale u maano marka haddii qanjirki uu zaid u shaqeeyo oo loo yaqaano hyperthyroidism yani hormoono zaid u keenay sida caqliga ah maxaa dhacayo metabolic rate-ka badanayo oo ah falgalada kiimikeed ee jirka dhacaya markaas haddii ay bataan marka maxaa xigo waxaa xigo neefsashada qofka uu badanayso iyo weliba garaac wadnaha uu zaid noqonayo waxaa xigo qofka irritable uu noqonayo qof xanaaq badan oo dulqaadkiisa yaryahay qofka miisaankiisa lumayo iyadoo appetite-ku u furan yahay waa cajiib appetite-ku ugu furan yahay laakiin miisaankiisa lumaya sababtan waxa waaye metabolismka jirka zaa'id ah jirka burburin badanaa ka jirto qofka baahi badan oo dareemaa cunto badan oo dila laakiin wuu caatoobayaa waxaa xigo hurdo la'aan shuban cunto walba qofka qaato shubanaa jiraayo iyo weliba sheegasho oo qofka mar walba ka sheeganayo garaac wadnaha zaa'id waaye
wadnaha aad u igraama iyo wax la mid ah. Marka hormoonka inuu sidaan u bato oo shaqadiisa ay zaid noqoto, waxyaabaha ugu badan ee sababi kara maxaa waaye, waxaa ugu caansan wax la yiraahdo Graves disease oo ah iyadana autoimmune, yacni xubnihii difaaca jirka oo immunity-ga inuu jirkii u maleeyo qanjirka inuu yahay wax aanan jir ka tirsaneyn, waa idiopathic oo ma la ogo. Unugyada difaaca jirka marka waxay soo deynayaan ama ay sameynayaan wax loo yaqaano antibody. Antibody-gaas nooc gaar, yacni antibody waxaa la yiraahdaa waxyaabaha jirka ka hortago infectionada iyo virusyada wax la midka ah. Markay soo deeyaan marka waxay sameynayaan nooc gaar ah oo la yiraahdo thyroid stimulating immunoglobulin TSI. Marka thyroid stimulating immunoglobulinkan wuxuu u shaqeynayaa sidii hormoonkii maskaxda laga soo deynayo kale ee ahaa TSH, thyroid stimulating hormone. Qanjirkii ayuu wuxuu u sheegayaa baahi badan ay jirka ka jirto ee sii deeya hormoono badan iyadoonan sax ahayn markaas, waxaana ka dhalanayso qanjirkii inuu marka hormoon badan soo deeyo. Arrinta dhibaatada marka waxay tahay haddii oo qofka caadi yahay thyroid stimulating hormoonka la yiraahdo laga soo deeyay maskaxda wax la yaqaano waaye, jirkan wuxuu u leeyahay qaab uu ula shaqeeyo, haddii baahi jirtana ula shaqeeyo, haddii baahida laga baxona uu uga jawaab celiyo. Laakiin tan way ka duwan tahay oo ma la fahmi karo. Thyroid stimulating immunoglobulinkan wax regulation ku samayn karo ama xadidi karo ma jiraan, way iska soconaya hoosh. Qanjirka wuu iska soo deynayaa hormoonkii, meeshii marka way weynaan doontaa. Sababtuna waxay tahay qanjirka aad u shaqeynaa, yacni muruqaan oo kale. Hadda muruqaan markaa rabno inaad dhisno, haddii biro badan aad qaado maxaa dhacay, muruquu bararaa. Qanjir walbuu jirku yaalna waa saas oo kale, hadduu zaid u shaqeeyo wuu bararaa. Goiter wax layirahda dhalanayo bura u fahmaynaan soo maahan. Asoo koobna marka haddii daawada u imaano, daawadii maadaama qanjirka uu aad u shaqeynayo, caqliga muxuu noqonayaa? Waxaa loo baahan yahay daawo joojiso soo saarista hormoonadan aanan caadiga ahayn. Okay, waxaa la siin doonaa qofka marka daawooyin ka hortagaya qanjirka inuu hormoonadan xadka ka baxsan iska soo saaro. Waxaa kaloo la isticmaalaa wax la yiraahdo radioactive iodide oo ah beddel ay waxay u tahay hormone replacement, hormoonkii in la replace gareeyo ay beddel u tahay. Marka waxaa la isticmaali doonaa radioactive-kan oo nuclear medicine loo yaqaana. Iyo weliba xaaladan waxaa kaloo lagu daaweeyaa qaliin, maadaama qanjirka uu aad u bararay oo aad u weynaaday, xadku ka bixi doonaa macnaha, xitaa waxaa laga yaa inuu zaid noqdo. Pressure-kan ka jira meeshan wuxuu keenaa qofka indhihiisa inay budbud soo baxaan. Indho waaweyn oo yeelanaa maxaana keenayo meeshaana indhaha wareegooda waxaa ka baxsamo wax layirahdo max edema. Okay, ugu dambeynta marka qaliinka laba nooc mid oo noqon doonaa. Qaliinka marka sida badan xaaladahan kale waxaa la sameeyaa qanjirka qayb ka mid ah in la jaro, hemithyroidectomy ayaa loo yaqaanaa procedure-kana, ama qanjirka inuu aad u weyn yahay oo loo sameeyo procedure-ka loo yaqaano total thyroidectomy oo qanjirka dhan la saaro. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah inaad wax uun ka fahamtay mowduuca thyroid-ka, maxaa yeelay intan uu ka badan yahay mowduuca. Marka aad tusaale dadka dhaqaatiirta iyo marka laga discuss gareynayo aad u weyn yahay, laakiin aniga waxaa ugu talagalay muhiimadeeda waxay tahay bulshada inay wacyi ka helaan, ay wax ka fahmaan, xanuunada reerahoodana ay ogaadaan. Macnaha waa ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan, la wadaag reerahaaga ama asxaabtaada si ay wax uun uga faa'iideen. Qaybta hoosena ay ugula wadaag faalladaada ama weydiintaada insha Allah. Asalaamu calaykum.